madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay maxamed cabdullaahi farmaajo oo warbaahinta kala hadlay shacabka soomaaliyeed ayaa ugu baaqay inay joojiyaan isku soo baxyada iyo goobaha ay isugu imaanayaan isla markaana shacabka ay guryahooda dib ugu laabtaan waxaana uu sheegay in dowladdu dhowaan ay bilaabi doonto qorshayaasha ugu talagashay in shacabka wax loogu qabto warbaahinta asagoo la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed isgarab qabsadaan xilli waddanka qaybo badan oo ka mid a ay ka jirto abaaro xooggan waxaana ugu baaqay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan qurbajoogta inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa bismi illaahi raxmaani raxiim saacadda hadda aan joogno waa sadii dhexe maxamed habeennimo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii ay ku jiraan dabaaldeg kasoo bilaabatay guushii xalay lagu doortay inaan madaxweynaha dalka soomaaliya noqdo guushaasna waan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay guul ka bilaabatay soomaaliya midnimadeeda saan u sheegay xalay waxa weeye guul runtii la dagaalami doonto musuqa waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina cadaaladda ka shaqaysa caawisana dadka saboolka ah waad ku mahadsan tihiin dabaaldegiinna iyo meel kastaa isugu soo baxdeen inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataa inay dhacday waxay maraysaa maalintii labaad waxaan rabaa waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kaambeynkii waa dhammaaday waxaa hadda loo gudbaayaa xilli shaqo waan doonayo in dowladda iyo insha allah haduu ilaa yidhaahdo shacabka soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka war shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxaan maxaa yeelay kaambeynkii waa dhammaaday waad guulaysateen wixii aragteen waa hesheen xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen dareenkiina waa qaateen wayna ku shaqeeyeen dareenkiina maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen waxaan idinka codsanayaa oo aan waqtigan dambe u qabtay shirkan jiray inaad walaalayaalo aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiina aad ku noqotaan oo howlihiina aad dib ugu noqotaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ee la-aanayaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba-aya oo xoolaha iyo xoolahoodii iyo noloshoodii beerahoodii ay ka baabi-een waa inaan isu gurmanno waa inaan isu naxariisanno insha allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay ku soo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culimmadu isu xilqaameen oo ay wadaan kaambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahoodaa oo baaba-san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro allah u naxariistay jenaal cabdo muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada duway allah u naxariisto jannadiisii naxariistiisana allah siiyo caayiladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samar iimaan allah ka siiyo habeen wanaagsan farmaadsantihiin